daawud yaal waxaanu waridii ka haynaa dhacda naxdin le oo ka dhacday magaalada gaalkacyo wiil yar oo koobiyo toban jir ah ayaa lagu kufsaday magaalada gaalkacyo sida uu cadeeyey cisbitaalka gaalkacyo wiil koob iyo toban jir ah oo lagu magacaabo cabdinaasir yuusuf jihad ayaa kufsiya di lagu geystay magaalada gaalkacyo meydka wiilka yar ayaa la geeyey cisbitaalka guud ee gobolka mudug waxa uuna cisbitaalku cadeeyey in wiilka kufsiga loo geystay ka hor inta una sangeeriyoon waxaa la sheegay in gacanta lagu hayo ragga loo tuhmayo inay falkaasi ka dambeeyeen sidai laga soo xigtay taliska booliska ee gaalkacyo war qoraala oo caddaynaya dhimashada wiilka yarow ka soo baxay cisbitaalka weynee gaalkacye ayaa lagu yidhi waxaan halkan ka caddaynaynaa in marxuumka magiciisu koor ku xusan yahay la keenay cisbitaalka qaybtiisa gargaarka degdega ah isagoo meydah taariikhdu markay ahayd koob iyo labaatankii bishii tobnaad laba kun saddex iyo labaatan saacaduna ahayd shantii iyo badhkii subaxnimo مرحوم كو حدون تكغي يالي نبر عاقة او راد حاريق له ايو كوفسي لغو سمي يي يو دو اي قوان تاها يو احمد تعيد حرسي او راكلان تافكا سوماليغا سي بيه